استوديوها يقول السجن أو برامج كيقال قيب قادنا يا عبد الله أحمد مؤمن أو إساقا صحفي وحكوقرا ورقيس كذا قاديان ودن كابريتان كسو بحا محمد علي بره أو إساقا نندل نيرا أو كترسان مدشا مانشيل يحل ديبان محمد حسن قني أو إساقا مدنا كترسان بارلمان كجمهورية فدرال كاه صوماليا كنامي دا حبناها بارلمان كسو قلي قبل كاسي دور الشادة la filayay inay ka dhacdo kana mid ah gudiga sare ee gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka adan jecelahay inaan idigu soo dhaweeyo gudahaanba barnaamijka iyo madasha qofeynta RTN maasalaytaadona en waxaan jecelahay abdullah ahmed muumin inaan adiga kugu hormaro dewan by daba ayaa tagtay doorasho ayaa la isku diyaarinayay en magaalada xuraansi fara badan ayaa ku jira bal dadkeena daawanaya si ay xog badan u helaan by daba waxyaabaha ka socda maxaa lagu safeyn karaa عبد الله ما صنتها هي مرتدى أنا وسلام حلوان كي يوم إحنا على البرة يارتي أنبا يدك أنا دعوانا يا دمانتو أنت أنا أنت بيدا وقول حر وارتي أنا شيء ومركو بوريسا كونفرق البيت حكمة ما مول قبل جديدة أما الدولة قبل جديدة كحبنا كا هنا كفدرال كإسوماليا وحي ما ملذة كلا إيدا إيو جبلان كجدو ناين وحهرس ما اسمه من حوين ياش وبارمان كجدال كيمة madaxweynayaasha oo jooga iyo baarlamaanku gadaal ka sameysmay taas waxay keentay in waqtiga baarlamaanka oo jira oo aan dhamaan in waqtiga madaxweynaha dhamaado madaxweynaha hadda Isxaaq Sharif Xasan xara doortay November 2017 bishan oo shalay ku beegnayd iyo waqtiga kaga eeyto kaga dhamaatay shalayna heed in doorasho kale goonfur galbeed laga qabto oo marka lagu tartamo cidii marka guuleysato isla shalay ama maantaba la dhaariyay nasiib darro ma dhicin dhacdooyin badan oo isdawa joogay oo aad qaarkood hadda tilmaantay baa isxiixigay oo sabab u noqday ka dambeeyay haba ugu weynaato fargelinta siyaasadeed ee lagu hayay maamulkaas iyo dadka ku nool baydhabo haddaa u soo laabto su'aashaada ahayd baydhabo maxaad dadku xuraansiga iyo waxyaabaha ay ka hadlayeen maxay horta nasiib wanaag waxaan aad ugu faraxsanahay in dhibaatooyin amni oo magaalada ku soo foolaha ay alxamdulillah hadda baaqdeen dadku waxay ka hadlayeen 3-4 toddobaad kahor markii baydhabo aan tagay in magaalada uu dagaalka bilaaban doono waxaa ii muuqday hub urursi xoog leh oo ay wadeen beeraha magaalada ku nool qaarkood oo dareemayay in xorriyadoodii lagu soo xadgudbay ama lagu soo duulay dareemayay waxaan arkay magaalada oo hub aad iyo aad u tiro badan uu soo galay kusoo qulqulaya oo qaarkood la ii sheegay dhinaca muqdisho uu ka imaanayo odayaasha magaalada qaarkood waan la kulmay waxay sheegeen in magaalada ay ku haystaan hub iyo ciidamo ay ku haystaan oo ay sugayaan keliya in ay dagaal uu bilowdo marka alxamdulillah in xaaladdaas baydhabo ay gudubtay horta aad baan ugu faraxsanahay tan hadda doorashada ku socota ee magaalada la filayo inay ka dhacdo 28 bishan loo qorsheeyey ayaa waxa ugu muhiimsan ama ugu weyn ah waxaan isleeyahay waxay ahayd ama ku wanaagsanayd baydhabo inay helaan qiyaarkooda inay ku go'aansadaan cidda iyaga xukumeysa iyo cidda iyaga ay wax u dhiibanayaan oo ay iyagu markaa go'aan ka gaaraan iyagoo u maraya baarlamaankii ama xildhibaanada iyaga ay soo doorteen iyo maaragtay dadkii ay wakiilada ka dhigteen ee ergadii 390 dhowrka ah ee hore u keeneen dadkii ay soo xulineen magaalada jooga oo maaragtay iyaga wakiilka ka ah wax kasta waxay ku xirnaan doontaa sida xildhibaanadaas ay karaamadooda iyo sharaftooda iyo sumcadooda u ilaashadaan oo ay u noqdaan dad xor ah oo go'aankooda marka u gaari kara waa tahay waa ku soo laaban doonaa cabdalle waxaan jecelahay xildhibaan maxamed xasan inaan u imaado xildhibaane baarlamaankii soomaaliya ayaad ka mid tahay bay daba dhowaan doorashabaa ka dhacaysa sida la filayo bal markaad eegto hanaanka waxay uga socdaan magaalada ma yihiin mid bulshada deegaanku ay ku qanacsan yihiin ciddii doontaba ay soo sharaxday marka hore cabdicasiis adiga iyo bahda RTN dhammaantiin waa idin salaamahaya mar kale fursad inaan u halayna RTN inaan hor fadhiisto maanta ummadda soomaaliyeed kala hadlo aad baan ugu faraxsanahay arrinta doorashada koonfur galbeed ka socota lagu dooran doono madaxweynaha sida saaxiibkii hadda uu ka dhawaajiyey oo taariikhdii soo horuu soo xusay habkay wax u socdaan ma ahan hab wanaagsan ma ahan hab dimuqraadiyadda ka turjumaysa si guud markaan uga hadlo ma ahan mid muujinaysa in dadku ay u heli doonaan rabitaankooda fursad u heli doonaan ay ka turjumi doonaan ummadda ay matalaan faahfaahin badan ayna leedahay waa iska sadar muuqda oo ummadda soomaaliyeed in badan ay kala socoto oo aan markhaatima doonta waxyaabaha marka dhibaatooyinka soomaaliya ku bilowdatay oo ay ahayd cadaalad darada in dadka la ismaquuniyo in la isdardaro
أبو تسكشي عشو هن قطرين عمليات هن قطرين عمرك قفك إن حوق ذلك هيستئن ومع وحبذن بعض فرنقيس والله هذا حي دليل لفرة بذن بعض موقنية مدن كتر سن بارلمان كصومالي عيات هاي ما أنت عد كي يسمي سان لي حي وعد فر بذن ضد فر بذن الصوماليين يداونيان محمد مركاد اكتمالها دليلها تكشي جسي عد وض وايو أدنو شيء كريسة دولة فدرالكا garan hukoomada federaalka ayaa si toos ah u wad aan shaki ku jirin aanan ahayn wax aan xasarad aan u hadlayo ama aan isleeyahay rabitaankii gaarka aan ku muujinayo waxa marxaati ah in dawladdi federaalka ah ay ku dhiratay iyadoo ay Soomaali daawaneyso iyadoo ay beesha caalamka daawaneyso iyadoo ay daawanayaan dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed ay daawanayaan boqol iyo abaaf xiliban in ay dawladda federaalka qaato hoteelo luxury oo xamar ku yaalo oo Durban hotel uu kamid yahay Makal Mukarrama ay kamid tahay SWL ay kamid tahay la dejiyay ilaa hadda lama hayo xaqiiq marka laga reebin xagga laga geeyay baarlamaankaas aad sheegayso fargelin ay dawladda ku hayso kale adiga mudana tahay maxaa ku xaqiijinaysa dawladda fargelin ismaanays waxa leedahay adiga laftaaga sheegay ilaa hadda lama hayaa tiri marka laga reebo maashi in liggey ayaaba laftigeeda fargelin ah wasagay maana aan waxaan seenayaa maxamed cali barro madasha maashiil ka tirsan aan maxamed markii aad eegto arintan Koonfur Galbeed ka socotay iyo dooda labada dhinac maasha la keenay sidee wax kula muuqanayaan adiga walaal abdaasiis bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan walaal aada uma santa abdaasiis adiga iyo xilibaanka iyo walaalkay muumin RTN iyo baahdana daawanaysan waan salaamayaa kasoo aragtidu guud ahaan horta doorashada dhici doonto loo balan sanad 17 ka laakiin arima maxaa la yiraahdaa farsamada darteed u baaqdeen waxay u muuqataa 28 ka ayaa loo madalsan yahay in dib loo doorto ama doorashadu ay dhacdo hadii ilaahay saaxiibaday lama qabo boqolkiiba boqol aaraahdooda sababtana waxay tahay sida ay ku socoto doorashada iyo qabanqaabadeed waa si xalaal ah si dimuqraadiyad ku jirto si ay ku qanacsan yihiin bulshada reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya taasi marka aan leeyahay waxa weeye 2014 November 17 markii la dooranayay madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan oo xilka iyadoo 10 beri ama 7 beri uga dhiman tahay iska casilay way ka dugan tahay saaka waxay uga dugan tahay waxa weeye doorashadaas waxay ahayd doorasho ergi ay doorteen oo debobsiis ay ku socotay qol inta la soo xiray xilli madow gacanta la taagtay cidda soo baxday ilaa hadda aan la hubin inuu Shariif yahay inay qolo kala tahay oo aan tartan ku Shariif madaxweynihii hore ahaa ku ognayn inuu madaxweyne ugu horeeyay absolutely marka kasoo hadartan waxa ku muuqata tartanku inuu si xalaal ah u socdo oo Allah si nabada inuu u socdo dawladda federaalka Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya guud ahaan 18 gobol inta la isku yiraahdo Koonfur Galbeed in ay dawladdu iyo maxaa la yiraahdaa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaaleyntu ay ka warqabto ay indhaysay anigu saaka uma qabo wax dambi ah xilibanada la leeyahay Muqdisho ayay tageen Muqdisho dalkooda weeye aabahooda iyo hooyadooda dawladda federaalka u ah inay maxaa la yiraahdaa sida doorashada ugu dhacayso dimuqraadiyadda loo sheego saaka aniga wax ay ku jabantaa taasi hadii sidaa u dhigta hadalka noqonayo ay ku jabantaa marka noqonayo fargelin cadaalad sida loo sheegay u dhiganta aniga ma dhihi karo fargelin waa sawta fargelin xaq horta waxa Ilaahay mahadiisa saaka inaan ku doodeyno dawladda federaalka Soomaaliyeed baa waxay fargelin ku haysa gobol Hebed waa Ilaahay mahadiisa hadaan ba lahayn Imaaraadii Itoobiya na fargelina meel fiican baa marayna laakiin waxaan ku sheegayaa fargelintu sida loo dhigaa luqadaha way kala duwanaan karaan laakiin wax fargelina ima muuqato in wasiir uu xilkiisa ka tago xukuumadda ka tirsan oo madaxweyne isu sharaxna fargelinba inta leena baad sugida uu xilkiisa ka tago oo maamulka Koonfur Galbeedna deegaan ahaan dhalasho uu ka soo jeedo oo meesha uu ka yimi ay ahayd inuu isu sharaxo madaxweyne oo dadkaasi uu matalo oo madaxweyne uu noqdo fargelin bay noqonaysaa laakiin dawladda saameyn leedahay salaama oran karo dawladdu inay saameyn ku yeelato waa muhiim adoo maasantahay abdalle dooda dhinacyada u socota marka aad eegto la leeyahay fargelin baa jirtay iyo ma jirtay dawladda Soomaaliya wax fargelinaysa dooda noocaas markii laga yimaado shacabka reer Koonfur Galbeed waad soo aragtay maamulkaasina waxa uu dhismayaa xilli Soomaaliya ay dib uga kabsanayso colaadihii sukeeye oo ay ka mid tahay gobollada Baay Bakool meelaha ugu daran dadka ay saameynta xoogan ay ku yeelasheen dagaaladii ka soconaya dalka maxaad oran kartaa shacabka dadkaasi iyo
guud ahaan baray baydho siyaasada ay fiican tahay inuu la ciyaaro marka cabdi isma santahay waa la socday saaxiibadeysay u dhigeen hadalka horta ugu horeysa waxa wax fiican in laga hadlaayo doorasho iyo maartay tartan siyaasadeed iyo laga hadlay oo maanta aan laga hadlaynin dagaal iyo maartay rabshad iyo aan laga hadlaynin maanta inkastoo siyaasadaas laftirkeeda aan ka hadlayno ay tahay mid wasakhaysan oo qabyaaladaysan oo maaragtay waxa la dhaho musuqmaasuq siyaasadeed badan uu ku dhex jiro oo hantidii ummadda ay ahayd dadka in isbitaallo loogu dhiso oo ay ahayd in wadooyin loogu qabto ay nasiib darro loo isticmaalayo sharaxaad shaqsi loo isticmaalo taas horta waa teeda may jirta haddii aan arintaas kugu soo celiyo mar kale in lacagtaas aad sheegayso oo bulshada in lagu kaaba ahayd in dad lagu dhisayo aragtidaas adiga ma qabtay wax badan ugbata way muuqataa musuqmaasuq waa tan keentay ciidankii qaranka kabkii u siinayay maraykanka uu ka guuyo dhowr bilood ka hor oo saddex maalmood ka hor baa rabaanka federaalka loo weydiinayay miisaaniyad kabitaan 17 million alo sababaha keenay ka mid ahayd way muuqataa in maaragtay lacago lagu qiyaasay 2 million ilaa 4 million baa dhaban la geeyey oo maaragtay Sharif Xasan lagu laaluushiyay si uu soo casilo way muuqataa waxyaabahaas oo dhan wax banaanka yaallan waay qofkii isku dayay inuu rabo inuu dhaho qoraxdu ma soo bixin ama isku dayay inuu sida calacashaas wax u muuqda inuu qariin rabo waa meesheeda taas waa taas cabdicasiis haddaan usoo laabto baydhabo iyo koonfugrada shacabkeeda markii aan tagay waxyaabahii aan ku soo arkay hal arrin shaki igama jirin dadkii aan la sheekaystay odayaal dhaqan bulshada qeybeheeda kala duwan na waa isku raacsanaayeen isbedel way u baahnaayeen dadku isbedel way ka hadlaayeen isbedel siyaasadeed oo xagga maamulka ah ee koonfur galbeed iyo hoggaanka dadku caadi ugu bukaan u rabaan waxyaabaha keenayna waxaan isleeyahay waxaa ugu horreysa arrinta amniga maamulkii koonfur galbeed wuxuu dhaafi waayay magaalada baydhabo 4 sano ee uu shaqeynaya shariifkii maamulkiisa baydhabo maysan dhaafin magaalada qeybo badan oo kamid waxaa la ii sheegay habeenkiina shabaab soo galaan oo ay maaragtaa waxay doonaan ka sameeyaan maalintii aan baydhabo tegay habeenkii ka horreysay ugu yaraan 2-3 qof ayaa la dilay oo mid kamid oo ilaalada mid kamid hoteelada ahaa magaalada lagu dilay oo subaxdii markaan tegay aan arkay sawiradii laga soo qaaday meesha aan arkay xaaladdu aaday u adkayd markastana saasay dadka shacabka ay kuu sheegayaan weli shabaab baa magaalada ka qaaday canshuurti iyo baadi ka qaata marka shacabka waxay leeyihiinaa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 
inay helaan maamul awooda inuu isu furo wadooyinka tiyagla lagu tegi karo dinsoor lagu tegi karo lagu tegi karo maalda xudur lagu tegi karo qasax dheer lagu tegi karo ee deegaanada harsan buur hakaba iyo baydhabo ayaa wadadooda la isu mari laaya ee dadku ka hadlaaya ayuu aad u adkayd xaalada marka dadku isbeddel way rabeen inuu furmida ka hadlaya laakiin isbeddelku waxay ahayd ay ka hadlayeen waxay ahayd noocuu ku imaanaya yaa keenaya annagoo xor ah oo reer koonfur galbeed ah oo intaad tashanno ayaan isbeddelkaas samaynaynaa mise dad baa noo soo yeerinaya oo waxa iyagoo noo soo min guuriyeen bay noo keenaya su-aashu waa taasarinta kaloo muhiimka cabdiasalaam inaan ku daro waxay tahay anoo kusiin doona waliba kuu soo laabanaya aad iyo aad umahadsanta waaya watahay waxaan jecelahay xildhibaanka inaanu soo laabto xildhibaan waxaad sheegtay dowladda dhexe ee soomaaliya in faragelin ay ku hayso doorashooyin ka soconay magaalada baydhabo dad fara badan baana daawanaya waxyaaba fara badan waxaa muhiima in si dhaba loo dhigaandhiriyo si xal dhaba loo helo doodan waxaan jeclahay inay noqoto mid wax badan dhista oo bulshada soomaaliyeedna ay ka faa'iideen mar haddii baarlo maamul goboleedyadii dalka qaarkood iyo dowladdii dhexe isfahmawaa siyaasadeed u curyaamiyey qorshihii waxqabad ee dalka inaanay muuqan in badan oo ka mid a oo sabab ay lagda ogyahay inay dib u dhigtay in dowladda soomaaliya ay xodxodasho samayso si ay usoo baxaan dad ay ku kalsoonta oo biri la shaqeyn kara taasi ku dheeda dood loo baahan yahay oo dowladdana muhiim ugu yahay lagu taageero soomaa dowladda oo arrintaas sidaa sheegtay dowladda hadday meel ka jirto waxay jeceshahay always dadko dhan iyada inay u shaqeeyaan ama la shaqeeyaan ama ay ka amar qaataan adduunyada sasaas uma shaqeyso waxawaaye always check and balance ee jira dadka dhan imaam ma tihid adiga masaajidka inta meesha keliya laisku raaca waa imaamka masaajidka dadka tujiya ayaan war laga keenin dowladda imaam maah musuqmaasuqna hantidii qaranka ee ay ahayd maanta ummadda soomaaliyeed aan ka go-in dad baahan canshuur laga soo qaaday in baawro buruufa in lagu gado diyaarad 20 kun lagu kureynaya baawro buruufa lagu qaado ilaa hadda dowladda ma sheega feri sideeda annaga maogtahay xamaran joogna adna waa ogtahay waa la socotaa soomaalida si waxba uma kala qarsana dowladdana waa iska dowlad facebook waxay dhan facebook ay ku sheegataa waa loo jeeda mafahantay wasaaradda maaliyaddana waa facebook xisaabaha facebook waa la iskugu gudbiya ayadana dadka xisaabta xataa facebook ay uga dalbataan
aduun u jeeda meel walba ayagii aba waxay la taagan yihiin waxay sameynayaan facebook la taagan yihiin ana insider ahay oo hadda ma aha qof banaanka barinta looga keenay anaa og dad kastaa og in baabuur proof ah la geeyo bay dhabo $20,000 lagu geeyo $120,000 uu joogo baabuurkaas qofka hoteelka uu degayna maalintii ilaa 1,000 qof ay joogaan hoteelkaas oo cuntada ay free tahay dadka hoteelkaas imaanaya musharax dowladda ay wadato oo la og yahay musharaxibil leeyahay oo dadku meesha ay u shaah tagaan free ay tahay adeer lacagtu geedo kama soo go-in lacagtuna qofkan jeebkiis kama u keenin waana garan karnaa ninkaas wasiiru ahaa 5,000 uu qaadanayo ninka kale xildhibaan waaye 3,000 uu qaadanayo ima sheegi kartid igamana dhaadhicin kartid diyaarad jad intuu soo kariisu baabuur ku qaadanaya maalintii oo asaga soo degaya dadka qaar waxaa la siinayay 500 kuwa waxaa la siinayay laakiin wadad loo baahan yahay bulshada soomaaliyeed inay wax badan ka ogaato oo muhiim ay tahay musuqmaasuq maanta la iskula xisaabtamo ciddii geysanaysana waa muhiim in lasoo bandhigo mudane baarlamaan ka tirsan baa tahay hadalkaada miisaan buu leeyahay uu ka duwan yahay dadka kale wax taxliiliya haddii lagu yidhaha ka xildhibaan maxamed axaan cadee in lacagtaasi dowladda soomaaliya ay bixisay mudanayaashaasi loo iibiyey musharaxiintaasi loo iibiyey gawaarida ay wataan maxaa ka jifaraysaa nasiib darada horta jirta waxa weeye dowladda federaalka ah in iyadoo wixii gacanta ay kula jirta intay la qabto t v national stage laga soo daayay ma ahee si kale waxba uma rumayso waxba admission waxma samayso musuqmaasuq oo faniga ah oo xataa waxba qofka bini aadamka adduunyada haddii wax yar lagu soo helo eeb waa ka carara waa iska cazila dowladda federaalka wax ka indhaada horta ma jiraan aniga xildhibaan ahay hadda ka hor markii jawaaray la riday xildhibaanaha lacag $275 waxaa leeyahy lacagaa loo dhiibay dadaa loogu dhiibay wasiirkii maaliyadda lacagtaas intee ka keentaa la weydiiyey lacagihii gruubyaa loo dhiibay oo la yidhi beelbeel u siiya dad ayaga wakiilo a la yidhi beel hebel hebela loogu dhiibay beel hebel ani xildhibaan waa ogaa macni waxaan kuu sheegaya lacagtaas adiga ma lagu keenay lacagtaas soomaalida sidee marka lagu xaqiijin karaa dadkale in lacaglaakiin waxaan ogahay ninka beesheen wakiilku waa in lacagta loo dhiibay xildhibaanada saaxiibadeena qofkii raba qaatay kan kale oo integrity ka arkeen uu ka cararay laakiin wax jiro hadda shalay xildhibaanadii koonfur galbeed ee aan ahayn kuwii muqdisho loo qaaday habeen hore guryahooda waxaa layidhi intiini hartay aan meesha aadin 5,000 lagu siiyay meesha 5,000 malaa'igaa soo dejiyay intee laga waa sheeko fiican waxaa jeclaa saaxiibadeena usoo laabanayo xog fara badan baad bulshada soomaaliyeed u sheegaysa oo ah lacago mar la qaybiyo baarlamanka xilligii jawaari doorashadiis khilaafkii uu socdo iskaasilayay waxaad ii sheegtay dad lacag in loo dhiibo haddii maanta loo baahdo bulshada soomaaliyeed in lacagtaasi loo soo bandhigo ciddii loo dhiibana la dabagalo ila waa sheeko culus oo lacagtii ummadda soomaaliyeed u dhigmaysa in lagu takrifalayo dadkii loo bandhiga haddii lagaa codsado soo bandhigaysaa in bulshada soomaaliyeed soo hordhigta horta sideeda markhaatiga la doonayo hadduu yahay ana wixii ku dhegan ay soo sawirkeen aniga cc camera ma ahi imanashan cc camera ma haysta awooddaas ma lihi laakiin inaad dadkaaad soo bandhigtoani ila midaa wixii la siiyey oon u jeedno oo 100% ay sax tahay haddii qofka uu inkiraayo hadde uuna xishoonayn qofka hadduuna xishoonayn daraad wasaaradihii korontada ka go'day dadka soomaaliya mugta wasaaradaha ka shaqeeya soo dad walaalayna ma wasaaradaha dadka wasiirka hadduu inkiraya wasiiradiya waxay inkireen isku dayeen in wasaaradihii korontada ka go'daadigoo tixgelintaada leh dad fara badanoo soomaaliyeed baana daawanaya dibudhisba waddanka ku jira dagaallo baa lasoo maray maanta maamulka waxaa la doonaya isla xisaabtan dhaba in la helo dowladdana iyadaa ballan qaatay isla xisaabtan inay keenayso lacag baa la bixiyaad sheegtay dhowr goobood baa loogu kala bixiyey mudanayaal baa qaatay maxaad ugu soo hor bandhigi waysa baarlamanka hortiisa dadka lacagaha qaatood u dhigi waysa hebel baa lacag qaatay taasi soo mas-uuliyadaad leedahay ma ah baarlamanka hortiisa hebel shaqsi lacag qaatay oo aniga hadda aan shaqsigii lacagta qaatay aan ku dhegi kara ma jirto shaqs haddii kow qofka lagu dhegayo xisaabtan kana la ogol yahay qofka soo bixiya kuwa qofka qaatay damiir xumaa u geysay laakiin waxaa asal ah qofka lacagta bixinaya qararka lagu aaminay lacagtiisa in asaga la qabto asaga uu igeeyay meeshuu dhiibay markii asaga la qabto in uu loo sheego meeshuu ku bixiyey iyo sababta u bixiyey nasiib dara waxaa ka jirtaudaro nasiib dara waxaa ka jirta waxawaaye isla xisaabtankii baarlamanka si ayna u suurogelin dhismantola lagu sameeyey 70 wasiir ayaa xukuumadda xildhibaano ah maalinta ajanta ee xukuumadda leedahay ayaa meesha baarlamaanka lasoo weeraraa 50 ayagaha isqora fooday isku bedeshaa meesha ajanda aan jirina laga hadlaa hadda waxay marayaan inay naga ansixiyaan maxaa la dhahay budget 2030
xildhibaanka saaxiibka ee xildhibaan ganay marka hadda artaan hadaladiisii aad fiirisid mana dhihi doono realistic maa laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda in lasoo bandhig waa muhiim xildhibaan ganay hadda wuxuu noo sheegay maxaa la yidhaahdaa markii khilaafkii jawaari iyo baarlamaanka dhexdiisa khilaaf baa ka yimi uu isqabteen baarlamaanka tala soo jeediyey in motion laga keeno waana dee sharciyan way u leeyihiin raggii horbooda ayuu ka mid ahaa oo jawaari lugaha ku dhiganaa waxaan rabaa marka xildhibaan ganay jawaari oo muddo maqan miyuu soo toosay saak muxuu noogu sheegi waayey maalintuu isagu lugaha ku dhiganaa in lacag laaluush la bixinaan muxuusan ugu qabsan waay wasaaradda maaliyadda waxaan rabnaa waxayna inay xaqiiqo ahaadaan sababtoo ah haddii self interest aad ka dhex weysid humaaga socda haddaad ka dhexweysid maahan inaad tiraahdid wax aanan jirin inaad meesha la timaad sababtoo wax hadday jiraan waxaa la rabaa waqtigii ay karkarsaraayeen ee kulaylka ahaayeen inaad dadku usoo bandhigtid midda kale waxaan rabaa inaan saxo dowladda imaam maahan buu yidhi laakiin waxaan kuu sheegayaa diinteena waxay noo sheegaysaa madaxdu inay ul amri yihiin imaamku wuxuu imaam u yahay inta tukanay laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare xasan khayre madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo waxay imaam u yihiin dalkan meeshay u jiheeyaan baana u jihaysanaynaa waxaan kale kuu sheegayaa walaal waxa la sheegayo oo faragelin ah oo saaka annaga noo muuqda ma ay jirto in wasiir uu iscasilo wasiirka xaq buu u leeyahay inuu iscasilo oo deegaankiisa uu doorasho u aado mana dhihi karno waa faragelin mana dhihi karno faragelin laakiin waxaan kuu sheegayaa dalka suu u socda dowladda dhexe maxamed cali barre waxaa lagu eedeeyey in xilliga guddoomiyaha baarlamaanka loo tartamayey xubno ka mid a wasiiradeedii ay dirtay oo qaar kuraasta kusoo baxeen lama dhihi karo maanta waxaa leeyahy koonfur galbeed madaxdeeda xubno ka mid a wasiiradii baa la diray oo eeda mudan le lacag baa lagu bixanayaa ee weliba gaadiidka aan xabadaha karin horta hal mid lama xaqiijin karo anigu markaan shaqsi ah xukuumad aan wasiir ka ah xildhibaanna aan ah xaq waxaan u leeyahay inaan xilkaas ka tago kursi kasta oo dalka inaan u tartamo dastuuriyan wax iga reebaya ma jirto haddaan anigu xukuumad ahaa xukuumadda aan ka tirsana haddaan kasoo tago laguma eedan karo xukuumad maxaa usoo tagtay sababtoo ah ikhtiyaar shaqsiyanaan leh baahi iyo rabitaan iyo mansab aan dad ku maamulo ku metelaa jiro taas ayaan dooni karaa laakiin ma noqon karta faragelintu iyo maxaa la yidhaahdaa tuhunka waxaa la rabaa xaqiiq evidence inaan keeno wax caddeyn rasmi ah maxamed mursal xaq buu u leeyahay sida xildhibaan ganay uu xaq u leeyahay inuu guddoomiye u tartamo u tartami karaa xilka dastuuriyan marka waxaanan banaaneyn isagoo wasiir ah inuusan u tartami karin baarlamaanka sidaas darteed wuxuu xaq u leeyahay marka wasiirnimada inuu ka tago oo baarlamaankiisa uu u tartamo midda kale waxaan kusheega musuq maasuqa hal mid waxaan rabaa xildhibaanka musuq maasuq buu sheegaya wuxuu sheegayaa dalka lacagtiisa in lagu tagrifly walaalow xildhibaanka nooma uusan sheegin hadda kahor nooma uusan sheegin lakiin waxaan kuu sheegaya adduunyada saaka waxay sheegaysaa transparency aan caadi ahayn musuq maasuq la-aan la dirir musuq maasuq dhaqaalehin inuu dib usoo kacay in deemo ayna siinayaan bangiga adduunka doodahan taagan warbaahintaa laga rabay soomaaliya ka shaqaysanay soo bandhigto maxaa diidan in arrimaha la soo bandhigo wadana lagu sameeyo saxaafaduna ay weliba sameyso waa mahadsan tahay dhowr waxyaabood baan isleeyahay labo ugu muhiimsan baa horta sabab u ah lakiin waxaan rabaa taas inaan iska hormariyo wax yar mawduuceennana inaan aad iyo aad ugu maaragtay adkaysano oo ku saabsan doorashooyin koonfur galbeed wax moodaa inaan doodayn xoogaa dhinaca kale u yara badatay meeshaas le wax yar ku daraan rabaa tan koonfur galbeed laakiin aan ka hormariyo laba point ama laba qodob oo xildhibaanka oo miuu ka hadlay mid maxamed cali barre uu ka hadlay oo muhiim ah
محمد صاحبك waxaan leeyahay hadii aad isleedahay ama si aad u sheegidintu waxa qabtaa in dawladda dadka hoggaaminaya ula amri ay yihiin laakiin shuruudo badan ay leedahay iska ma aha meel cidla laga maqaato marka ugu horeysa waxaan ogaanaa dawladda federaalka dadka hoggaaminaya inaysan ku imaanin rabitaanka dadka shacabka anigu always waxaan keergareeyaa ama aan danayaa waxay tahay dadka 12 million oo Soomaali ah inta meel isugu timaada ii kaad Cabdiciis ii kaad Soomaaliya Soomaaliya lixdankii ayaa ugu dambeysay iyo lixdan iyo maaragtay toddobadii intaanu dhicin inqilaabka ayaa ugu dambeysay inay dad Soomaalida soo baxaan cod dhiibtaan horta taas horta inaan fahamsanay dawladda ay shacabka doorteen oo aniga aan ka mid ah Cabdullahan horta meesha ma joogto waxaa doorteen 200 ii kaad 275 xildhibaan oo musuqmaasuq ku yimid oo qabiilo ku yimid oo sheeganaya xitaa in qabiiladu ay sheegtaa in qabiiladu mas'uulkii laakiin xitaa qaarkood deegaanada ay ka yimaadeen aanay tagin waligood aanay booqan yaa horta doortay madaxweynaha madaxweynaha sana keenay xukuumadda ee rasuulka keenay hortaas ay doortay inuu fahmo waa marka tuu amriga marka laga hadlayo ay diinteenu ka hadlayso halkaas ay horta ka timaadaa shacabka rabitaankiisa mar muhiim ah arrintu muhiim tahay waxay tahay cadaaladda marka cadaalad la'aan jirto oo kalsooni aysan jirin adeecid meesha ma imaanayso taas xagga ii geey waxaan soo laabanayaa arrinta musuqmaasuqa iyo ma cadeyn kartaa waxaas adduunyadu waxay qortaa waxba la akhriyaa riboorka u dambeeyey bisha November 8-deeda monitoring group ay soo saareen ayay ku taalaa xildhibaanada in 5,000 doolar la siinayo halkaas qofkii raba ha ka akhristo qofkii diidayana cidda qortay aniga ma ihi soomaalina ma aha waa dad soomaali ka madax bannaan oo in daba dhintay ah cid ay aragtida ka qaatay baa su'aal mararka qaar laga keenaa hay'adaha xadiidka wax kasta aan su'aal gelino wax kasta aan gelino shaki gelino marka dambe waxaa shaki la gelin doonaa jiritaanka dawladda naftarkeed taas waa in la ogaadaa waana arrin khatar ah okay aan ka gudbo shacabka ay konfogood maxay u baahnaayeen meesha waa in ogaanaa Cabdiciis meesha Soomaali abaaruhu ay ku soo laabtan waaye waa meesha dadku ay maaragtay 2-3 sano mar ay gaajo iyo biilaan u dhintaan waaye waa meel amni darro muddo badan ay ka jirto shabaab buli ay ku amar taagleen oo deegaanada badankood ay shabaab ka taryaan waxay ahayd in laga fikiro dadkaas in la xoreeyo in amni ay helaan in ceelal loo sameeyo in beerahooda ay dib ugu laabtaan in laga fikiro sidii cunto kayd ah iyo biyo kayd ah oo dadkaas ay ku samato baxaan abaaro kale haddii soo laabta in laga fikir ahayd ma ahayn in la isku qabsado lacagtii oo ceyrta ee caalamku na siiyo maaragtay waddanka la keenay isku qabsado horta ma ahayn taas iyada meeshaan kaga baxday saxaafadda markaan u imaanay tii saxaafadda saxaafaddu waxay ahayd mas'uuliyaddaas inay qaadato oo si sax ah waxa waddanka ka socda uga warranto waxa laakiin compromise nagu sameeyay nasiib darro ama awoodeyni iyo jiritaankeenii saxaafadeed ba khatar geliyay ee xorriyadda aqalka guud mid ugu horeysa corruptionka ama musuqmaasuqa oo saxaafadda saameyn ku yeeshay idaacadaha iyo telefishinada waddanku yaal badankood kulligood mooda dhahay laakiin badankood lacag ay qaataan ama ka qaataan siyaasiyiin ka qaataan ama maamulo ka qaataan ama xafiisyo dowladda oo federaalka u la yaqaano ayay ka qaataan oo laaluusha taasna waxay keentay inay ka aamusaan waxay xaqiiqda ay ka hadli lahaayeen waa kow arrinta labaad waxay tahay soomaaliya weli waxaa ka jira hanjabaadda iyo daliilka lagu hayo wariyaasha nadiifka ah ee daacadda ee raba in arrimahaas ka hadlaan rutuba ku sheegay waxay ku leeyihiin lagama hadli kara arrintaas oo kale nafta halis ku jirta mar haddii nafta iyo warku ay isqabtaan nafta muhiima halakiin mararka qaar la sameyn karo in furnimo la sheego laakiin saxafi ku nool baydhabo ama kismaayo ku nool ama muqdisho ku nool Cabdiciis haddii uu hadlo waa la dilayaa marka kama hadli karo waxyaabahan socda musuqu ka mid kama hadli karo xildhibaan kan soo laabanaya eedo fara badan baa la jeediyey cabdallana eed buu dowladda qaybo ka mid ah u jeediyey saxiibkana eed buu jeediyey qaabka ku timidana xataa cabdalla shaki buu geliyey arrintan ma la qabtaa Cabdalla waa runtiis waa la qabaa dadkoo dhan macnaheedu maaha in horta ay ku yimaadeen qaab musuqmaasuq waxaan ognahay kuraasta qaar xataa in la isku soo dilay kursi lacag lagu bixin ma jirto oo guuleysta xubin baarlamaan ka mid ah maanta waa jira adiga sida ku soo baxay aniga haddii aniga kaaga soo qaado aniga horta wax ii qaanay ma lahan qof dhalinyaraas ka socdaan ahaa oo qurbaawi ah qurbahaas ku noolaa meeshaan tagay dadkan la hadlay waxa aniga kursi ka soo qaatay tusaale kaga soo qaadayna waxa kursi ka soo qaaday nin 36 sano siyaasadda noogu soo jiray oo dadka soo horjoogay oo wasiir dawladda maaliyadda soo ahaa xisaabiye guud soo ahaa wax badan soo ahaa waxa hadii lacag la tuhmay ninkaas ayaga lacag badan siyaasi qasay laakiin cid ku tuhmay ma jirto ma hadii lacag badan tahay madaxdamada ku gaaraan madaxweyne farmaajo hadda joogana hal saacad xataa isla ma hadlin aniga waligay anoo kismaayo joog xasan sheekh warkiisa iska dhaaf ilaahay uu ogsaan ku sheegay hal musharax oo aan xiriir la lahaa ma jirin marka xamar imid ka hor waxaana musharax alayle markaan soo baxnay kismaay ka soo baxnay musharaxiinta uu ka mid yahay xasan sheekh ka mid yahay cabdirahaan shakuru ka mid ahaa siciidani dad badan markaa musharaxiin ahaa kismaayo noogu yimid annagu xildhibaan aan ugu soo booqday
musharax inta ka hor imaan arkin lacag hadaan bixiyo lacag of course campaign waa ka baxaya running cost ay jiraan ee baawra sida ku shubaysa qada bixisa tax corruption ma wax adiga go'aansay inaad bixiso laakiin lacag aniga aan tax base ka soo qaaday oo aniga isticmaalay haba yaraatay lagu soo sheegan kar ma jirto dadka ay doortaan lacag iguma doorma lacag haday wax ku dooran lahayn ninka iga lacagta badan ay dooran lahayn marka taas saaxibkay wax waa ka jiraan oo dadku dhun xalal kuma soo bixin laakiin percentage uu ka hadlay ayaa sax ah sababtoo ah rabitaanka dadka hadii laga hadlayo ma ahaan lahaynba oo qol isku soo xirtay ama meel lagu aruuriyay ilaa iyo saylac dadka joogaa xur waqti u heli lahaa in codkooda dhiibtaan ma dhicin amniga dalka iyo siyaasada dalka oo aan saxnayn darteed ayna ku dhicin saaxiibkii hadalkiisa aan u soo laabanaya oo leh wax musuqmaasuqa ma jira realisticna looma hadlay realisticka ma garan karo realisticaas soo u yaqaanaani realistic waxa weeye maya realistic waxa wax dhabta weeye waa fahsanahay laakiin asa dhabta suu u yaqaanaan aqoon ba aniga sababtoo dhabta intaan ka badan annagoo xildhibaano ah oo lacagtii la bixiyey soomaali maxamed ay ogtahay oo laba boqol dolaarti ishanti ay siiyeen lacagtii oo u direen gruubii ugu dhiibeen lacagaha qofka damiirkiis diiday maa kan kalena qaatay haddii saaxiibkay uu leeyahay anaa kaaga xoog ogaalsan wuxuu la mid yahay wasiir bayle oo shalay lahaa sagaal bilood mishaarka waan bixinay saan lacagti baa nagu hantay wasaaradda maaliyadda ninka mas-uulka ah nacam isagaa mas-uulka ah mas-uuliyadda isaa qaaday haddaan wasaaradda maaliyadda sheega asagay ku dhacaysaa haddaan magaca ka leexda xataa wasaaradda maaliyadda waxay sheegtaa mushaarada inay bixisay qof aan lacag kulahayn ay jirto wax walba lacagti ay sax tahay bajetkii uu kordhay marin habaabinta intaas la eg waali wa waxaa ka waali sababta u tahay aniga guddiga arrimaha dibaddan ka mid ahay oo baarlamaanka federaalka ah safaaradaha qaar lix bilood lacagta lama siin qaarna sagaal bilood lacagtii lama siin diblomaasiyiintii dadka wasaaraddii wakiil ku ahayd wasiirkii arrimaha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda sababaha xataa loo waxaan kusoo koobi rabaa u socdaa manihi waxa corruptionka meeshka jira saaxiibkii realisticka uu sheegaya realisticada waa midda aan u sheegayna ha qaato annagaa ka xignay dowladda kaga dhex jirna aanu og rabitaanka oo nacam waa dowladnimada soo iftay hadday ku muuqato yaan laga hortegin dowladnimada ayaa waxay ku jirtaa check and balance markaan kulahaa masaajid ma ahan sheekh ma ahan farmaajo sheekh ma xasan kayrana sheekh ma ahan annagana culimo ma nihin oo masaajid ka adimo dadaa shaqo noo soo dirsaday xeendaab dastuuraan ku dhex shaqaynaa kaasaa la marhaya kaasa macnihi waxa waaye check and balancedad fara badan oo ku daawan karaa markay eegaan doodahaada imtixaan oo muujinaya hanaanka aragtida koonfur galbeed doorashadaad ka aaminsan tahay iyo dowladda dhexe sida ay u shaqaysaba waxaa la is odhan karaa waa xildhibaan mucaarada dowladda ku kacsan inkastoo wayadii dambena ereyay soo baxayeen ma la is odhan karaa xafiisyadii dowladda iyo waaxyaha fulinta waa laga yara xigsaday si dad fara badan bay u qaadan karaan xafiisyada dowladda horta iyo waaxyaha fulinta dad aniga iga xiga ma jirin waa la ogyahay dad soomaali dhan waa ogyahay xigsasho macnaheed haddayba wax tarayso qof aniga iga xiga may jirin anaa arkay oo go-aansaday inaan ka leexdo aan associated ku noqon sababtana ma ahayn sabab qarsoon sabab muuqatay ahayd sababta muuqato waxaa kowka ah moral obligationkay lumiyeen hawlihii loo dirsaday dood saaxiibkan uu meesha keenay oo ah in dhalinta siyaasadda falanqaysa inta badan aan xogta iyaga ay ku ogyihiin waxyaabaha loo soo bandhiga aanay noqon karin xaqiiqda rasmiga ay taagan niyo waxaan ku sheegayaa cabdicasiis horta annaga beerkeenna banaanku yaalla wax noo qarsan malaha xildhibaanka waxa uu hadda noo sheegaya subax kasta baarlamaanka ka dhex sheega siro badan oo la rabay dowladdu inay qarsotana maba qarsanaa laakiin waxaan ku sheegayaa dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed waddadii ugu wacnayd 30 sano kadib hadda ayay haysaa waxaan ku leeyahay waxaa weye walaalkayga haddartan wuxuu sheegayaa in mushaaro aan la bixin waxaan ku sheegayaa xildhibaanadii golihii shacabka ee sagaalaad ee isaga ka horreeyey qolaa 9 bilood 10 bilood sanad ay ka maqan yihiin saaka isaga xataa guno la-aan xataa ma joog iska dhaaf mushaarkiisa mushaar la-aane shaksiyadiisa isagan kasoo qaadanayna markii laga togo marka aniga waxaan ogahay xogaha aan xukuumadda ka hayo ee dowladda dhexdeeda annagu dhagoolamani siyaasadda waana darsnaa waana barannaa waana darsnaa maya waxaa jira haddadee madallo oo xogta lagu helo oo bannaanka lasoo dhigo dowladdu waxay leedahay bara maxaa la yihahdaa ay soo marayso xogta telefishina jiro waxaa jiro wakaalad wararka ee sona marka inaan jamhuuriyadda waxa ay sheegtana aan diidno
ان مونيتورين جروب كان وخي او شيغا ان قادلو اي ام اف نا اي تيرادو دقالي و فيقناد ان ديدنو سيده وخي او موقتا دي معارنمه متحن او دي كدخوايي دنيسا شخصيغا dawladda marka hadda wadada ay hayso marka arinta aan ka soo noqono ee doodeynno federaalka ay wada aaday laakiin doorashooyinka marka aan u soo noqono koonfur galbeed ee waxaan ku sheegayaa Cabdi Axiis maamulka koonfur galbeed ee saddexda gobol Bay iyo Bakool ee Shabeelaha Hoose waa maamulka ugu natural resource-iga badan ee dalka hadii dalka uu hagaago khayraadka dabiiciga dalka hadii uu hagaago oo maamulkaas uu hagaagana waa lagu filantaa laakiin waxaan ku sheegayaa muddo ayaan la soo ragaadiyay siyaasiyiin ba isbaaro u dhigtay dadka dabin daabiyay dadka been u sheegay een waxaan sheegaa siyaasiyiinta gobolka maanta waxaan u baahanahay in aan doorano inaan hadalkooda siyaasiyintaas aanan dhageysan aan doorano qofka aan anagu isleenahay dawladdan uu la jaan qaadi kara dadkana dhibaatooda uu ka saari kara goboladeedu waa gobolada ugu badan aniga Jabeel Hoose ka soo jeeda waa gobolada ugu badan ee abaaraha ka dhaca xaqna umarihi aniga wabiga Shabeelaha Hoose ee wabiga aan dhahay Shabeelle uu idhxmaro 800 iyo maxay ilaa malaayiin hektarna aan leeyahay wax soo saarkaygana uu fiicnaan lahaa hadii nabad iyo amni iyo kala dambeyn iyo siyaasiyiin aanan isbaare ii dhigan hadaan heli lahaa meel fiican baan tagi lahaa dunidan wax baan u geyn lahaa dalka iyo goboladan waan ku filan lahaa marka waxaan rabaa inaan doorano dad anaga namatela siyaasiyiinta danahooda shakhsiga ka dhaxwaayeen hadaladooda aan dhageysan halka bi calaam siyaasi aan tahay abdulla sida saaxiib meel fiican oo keenay saaxiibkay aadiyad sidee kula maqanaysaa maxamed ma say meel fiican oo dood hadda ka jeesan karto iyo keenay oo mahad celinaya qeyraadkaas uu sheegay oo Shabeelaha Hoose uu ka soo jeedo waxa ka tirsan tahay koonfur galbeed waxa lagu faa'iideysan lahaa sidoo haddaba sabab tilmaam marka ugu horeysa in amniga la helo marka labaadna la helo wax la dhaho kaabayaasha dhaqaalaha ee saamixila wax la dhaho infrastructure-ka oo baabuurka qudarta ka soo qaada beerta afgooy ku taala ama shaambood ku taala inuu wadana haysto oo ku yimaado degada Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha ku yimaado ama baydhabo ku tagi karo amniga uu haysto intii ma jiraan waxaan sababayna waa ognahay waxyaabaha uu ka hadlay iyo dhibaatooyinka la soo maray laakiin waxa jirtay qorshe socday oo dowlad federaalka hormuudka ahayd maamul goboleedyaduna ay u ahaayeen saacidayaal ama kaabayaal oo qorshaha saddexan sheegay ee soo celinta amniga iyo wadanka wanaag iyo horumar la gaarsiiyo inta ka horeysa 2021 ayaa jiray qorshahaas wuxuu ahaa qorshaha la dhaho muddo kala guurka oo lagu diyaarinayay in dawladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada oo iswata ay dadka Soomaaliyeed ay la wareegaan amnigooda kalena wareegaan ciidanka AMISOM ee ajnabiga ay wadanka joogay ay u joogay inay nabadda ilaaliyaan oo ay dawladda ilaaliyaan u joogaan maxaa lagu gaari lahaa qorshahaas qorshe wuxuu ahaa qaab wada jir ah inay wada shaqeeyaan dawladda federaalka iyo maamulada iswata oo koonfur galbeed ka mid ah Hirshabeelle ka mid ah Jubbaland ka mid ah kulli waxa uu Puntland ku jirto kulli ku jirto nasiib darro arintaas way istaagtay ma socoto hadii aad la socotay dhowrkii bilood u dambeeyey isqaqabsiga u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada sabab wuxuu noqday in qorshahaas uu shaqeyn waayo sababtoo ah waxay ahayd bil kastaba iyo isbuuc kasta iyo maalin kasta howl baa u taalay markii 2017-kii la tegey shirkii ladan sanadkan haddana markale waxay ku laabteen Brussels waa tii la tegey qorshayaal badan la soo sameeyey oo beesha caalamkuna qayb leedahay Soomaaliyeedu waa qayb leedahay iswadaata Soomaaliba kii waa iswadaata waxa la rabay inay gudahooda wax ku sameystaan waxa kamid ah inay sameeyaan golaha amniga qaranka waxa uu yahay qorshayaal badan oo ay qayb ka tahay adameeyo oo ay qayb ka tahay soo celinta amniga iyo la wareegista goobaha AMISOM oo la xadiday in ciidan booliis la tababaro militariga la qalabeeyo AMISOM goobo badan lagala wareego tartiib tartiib loogu socdo dalka oo dhan arintaas oo dhan maxaa kalifaya inay istaagto oo maartay dhibaatadaas ay keenay wada shaqeyn la'aanta hadda ka dhex jirta federaalka iyo maamulka goboleed anigu difaacay maamul goboleedyada qaarka qabkii ku yimaada kuma qanacsani dadka hogaamiya dad awal waxay ahaayeen dadka maartay ugu aan mudnayn ay ahaayeen ay caawisay dur saaray laakiin haddana waxay ahayd waxba waxba dhaamay waxay dowlad federaalka timid 2000 maartay febraayo 2 sano ka hor timid maaragtay hadda 2 sano ay u sii dhamaanayso waxay ahayd inay at least wax jirintay isku wado hanaankan sida looga bixi lahaa wadanka amnigiisa gacanta lagu socon lahaa laga wada shaqeeyay laakiin aan lagu mashquulin annaga dhexdeena isla qabsiina lagu mashquulin laakiin tii waxa tartan laga mashquulaa ma la saad soo galiyo madax waxaad markii aad eegto dhibaatooyin koonfur galbeed ka taagan madaxweynaha hadda doorashada 8-da la filay inay dhacdo kusoo baxay horyaalo ee muhiimtaan oo qabto
maxay tahay nala wadaagi kartaa dadkaas dhibaatooyinka haysta qayb ka mid ah? Horta madaxweynaha intaan gaarin ka hor madaxweynaha dadka dooranaya laftigoodii qaabka lagu dooran lahaa taas inaan xaqiijinay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay noqoto transparency, wax daah furan oo dadka ay u siman yihiin, codkooda ay dhiibtaan, qofka ay rabaan ay soo saaraan, madaxweynaha ay soo saaraan dadka ay rabaan, dadka reer koonfur galbeed ay doortaan oo soo baxa. Waxaa la gudboon in uu focuska saaro horumarinta deegaanada koonfur galbeed iyo ka saarida kooxaha nabadiidka ah ee daashaday, dulaystay oo deegaankaasi xoog leh u haysta. Nabadiidka aad sheegayso haddii aad naqaxdo, nabadiidka waa Al-Shabaab. Kooxaha nabadiidka waa Al-Shabaab. Meesha ugu badan ay dul degeenna iyo dadka ugu badan oo saameeyna dadka deegaamadaas waay. Jidka u dhexeeya Afgooye laga bilaabo Xamar ilaa iyo Baydhabo in ka badan 70 baabuur oo raashin siday oo ganacsi ah ayaa hadda isbaarooyin la dhigay darteeda parking yaalla. Almost 2 weeks ay meel yaalla, dadka dhan waa ogyihiin. Isbaarooyinkaas burcad Mooryaan ah, qaarkood dharkii dowladda ay haystaan, qaarkood Al-Shabaabkii ay yihiin. Dadkii ka ganacsanaya meeshaas gaarsiin lahaa raashin ama wax kale ama dhar waxay meesha ku gaarsiinayaan wax laga keenay New York oo la keenay Xamar u dhigam oo baabuur lagu soo qaaday. Maba gadan kartid dhayman ay noqonayaan sababtoo ah canshuurta ay ka soo bixiyeen oo dowladda ay soo siiyeen, isbaarada ay soo dhiibeen, Al-Shabaabka lacagta ay ka qaateen ayagoo ka mudaharaaday baabuurtaas 2 weeks meel iska dhigeen sababtoo ma isbixinayso. Dadka marka la dooranayo ama raba inay dalkaas maamulaan, deegaankaas maamulaan, waa inay ku fakiraan dowlad federaal aan u adeega inayn ku fakirin, waa inay ku fakiraan dadka deegaankaas oo ay u dhaaranayaan inay wax u qabtaan ajendadu kaas waa inuu ahaada. Marka dowladda federaalka hadalkeenu uu naga fogaaday corruptionka maadaama dhexgal meel kale unalaaday koonfur galbeed dowladda federaalka a saameynta ay ku leedahay mid qayaxan waaye, aan xishood lahayn, aan ku dhisnayn dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda markaan leeyahay dimuqraadiyadda aan u imaano koonfur galbeed aad jeceshahay saaka in la isku doorto maxay noqon lahayd ood jeceshahayna nala wadaagto? Waxaan jeclaan lahaa koonfur galbeed inaan arko musharax kasta oo deegaankaas u dhashay oo issharaxay oo xilkaas damac ka galay in si xor ah fursad loogu siiyo in xildhibaanada deegaankaas uu la hadlo, dadka deegaankaas uu la hadlo, ajendihiisa uu u sheego, dadka hadday ku qancaan ay isaga doortaan, hadday ku qanci waayeen ballotka markuu kaga meesha uu ku samro, qof walbana ay u sinaato resourceka dowladda haddayba jirto resource ay bixinayso waa inay u sinaadaan musharaxiinta dhammaantood. Dowladda inayna ku dhaqmin wasaaradda arrimaha gudaha inay ka furto baarlamaanka koonfur galbeed dhexdeeda inay ka furto xafiis agency ay ka dhigto xataa ilaa la gaaray golihii wasiirada hadda jira oo koonfur galbeed ka dhisan oo Shariif Xasan uu kasoo tanaasulay qaarkood inay si toosa ula shaqeynayaan musharaxiin gaara kadib markii loo sheegay madaxweynaha kan inuu yahay been maaha wax muuqda weyn. Marka waa runta ku sheegaya qaarkood waxay ula shaqeeyaan in madaxweynaha ninkan waa la yiri marka nin dooran Faarax Guuleyle hore looga sheegay arxaad noo tiraadan doorta nin dooran noo dambaajiseen meesha hadday ka jirto nin dooran de nin dooran dadkaasi dan uma waa tahay dooda ah doorashadan qaabkay u dhici karto. Waxaa muhiim ah in dad baa masiirkooda meesha lagu go'aaminayo rabo mustaqbalkooda in looga hadlo ciddii hogaamin lahaydna uu kasoo dhex baxo. Aqoonyahankii in badan wax kala socday gobolka Laatiin, gobolkaasna si fiican ula socday dadka maanta saameynta ay ku yeelanaysana qaybka ah. Markii loo yimaado gobolkaasi in horumar uu gaaro, innagoo dhinacyo kala duwan ku eegayna kana soo tegayna dowladda iyo mucaaradka intaba, sidee baa la is oran karaa reer koonfur galbeed ciday iyagu leeyihiin ay wataan uu kasoo dhex bixi karaa doorasho noocaan way ku imaan kartaa? Maalin baradaan ku siinaya. Cabdicasiis Suulaal, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Horta inta isu sharaxday musharaxiinta haddeertaan xilka u taagan beerkooda banaanka soo dhigay cadaystay in xilkaasi u tartamayaan waa 12 qof, inkastoo aan actually xaqiijin karin sida saxda ah inta ay yihiin, laakiin 12 inay dhaafeen 13 waan ogaa, walow in qola ay kusoo darsamay doonaanna ma ogi, weli waqtigu wuu fureen. Guddigii 28 guddigii weli dhisidiisii shalay baa lagu ballamay, walow aanan si fiican loo dhisin, aan la xulin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaasi hadday usoo tartameen already waa dad reer koonfur galbeeda.
محلقة دستور كا أقرن كونفر قلبيد أفقرت كا بوحشيجا يا قف عن أهين إنه سنقوم كره مركا already دت أي وطن وايب رك كونفر قلبيد ما دام وقف كاس مش رح يهاي ورك كونفر قلبيد مركا أنا إيه ما كلا سوء أنا ما نكلا جعلي صدق يتبانك أم أفر يتبانك أم شن يتبانك أنت أيهين لكن سحر حلاله إنه دور شد ولا عدو waxay ku cadaan kartaa baarlamaanka markii la galay had sida u socoto waxa dirtan musuqmaas waa iyo waxa maxalli yiraahda isdaw marina iyo muqad laakin baarlamaanka hoolka markii la galo oo korjoogtada dawladda ah iyo beesha caalamkan ay yimaadaan xilbanaadeena ay fadhiyaan musharixiintina ay soo wada fariistaan ee dhalada cada ahna warqadii lagu wada rido ninkii ka soo baxo ee dan u ah umada reer Koonfur Galbeed ee markaas ay leeyihiin qofka ku soo bixi doono qofkaas horta aduu ku soo baxo dan iyo san u noqon iyo dan iyo ha u noqdo wa inaan ku qanacnaa sababtoo ah dimuqraadiyadda waxay ogolaanaysaa hadii qofkaasi uu guuleysto in lagu raaco oo loo maxal yiraahdaa loo hambaliyo laakiin waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed fursad dahabi ah baad haysataa sababtoo ah raaliga waxir inaan ku daran rabaa fursad dahabi ah haysataan dhardhaarkii ugu weynaa ee la tartamay oo shamsi lagu qaadi lahaa Ilaahay baa meesha ka saaray maanta jaariska ahaystaan waxa weeye waxa idin muuqda dhowrka qof qofka ugu fiican wad arki kartaan ee amniga ku taqasusay sharaf xasan sheegadan isbaar u taalay oo meeshaas aragtidee sawto ah waxa weeye baarlamaanka hadartan doorasho waxay ahayd markii uu isaga la doortay oo waqtigiisa uu ku yimid in dib loo habeeyo oo baarlamaankaasi la dhiso dib ay u doortaan madaxweyne kale lama sameeyin madaxweyne ku xigeen lama dhisin laakiin hadartan markaa waxaan leeyahay dadka amniga taqasuska u leh ee maxaa la yiraahdaa PhD da ku wata waxaan leeyahay fursad u haysatayna doorto Abdullah markan adiga ku yimaado oo soo doorashada iyo reer Koonfur Galbeed xaggee buu halka ku jiraa baad isleedahay madama xog fara badanna gobolkaas aad gaasad muddo joogtay halka dadkaas intee ku jiri karaan in aad tahay sabto nasiib darro dadka waxba lama weydiinay shacabka ma wax doornay waa dad soo maartay xulay oo xildhibaana oo maartay sidii ku yimaadeen xaaladooda aan iska ognahay waa dad korba doornay Soomaalida waxay tiraahdaa hal booliya dirig xaalad bisho baarlamaan musumaas ku yimid lacag la siiyay soo leftirkiisa kama filayno halka uguma fadhin inta doorta madaxweyne imaam ah ama siyaad ee saaxiibka halka uu dhigay inay doortaan kama sugeyno kama filayno laakiin waxba ay dhaamaan waxaan waxa ka dhanan marnaashah oo meesha xalaan inay dhacdo oo maarta la waayo maamulka yarka oo meesha ka jiray in la waayo ayaa xalba ka daran waxaan isleeyahay ma ila tahay inay ku haboontaa xilbanaanada baarlamaanka inay marka uu horeysay ka cabsadaan oo ay waadaan lacagta yartay qaadanayso 5,000 ama 10,000 waxay rabtaa aato inay dhamaanayso qaar badan waxa laga yaabaa inay calfan waayaan sababtoo ah sanadkii hore qofkiina waa maanta ma noolaa marka waxa weynayd marka xusuustaan waa ay ogaadaan mustaqbalka qofka ay meesha keenayaan inaysan ka fiirin lacagta ka fiirin laakiin ay fiiriyaan ya roob Koonfur Galbeed wax u tiri kara ya amaanka bayda wax ku tiri kara dadka maasan ka waqtiga aad yahayo ustaad Cabdallah markan ustaad bar xilbanaan markan soo qaato markaad eegto halka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed meesha uu ku jiro iyo doorashadana ay sumad u noqon doonto doorashooyin kale maamul goboleedyada ka dhacay waxaad oran lahayd halba ku jira waxaan dhihi lahaa halka wuxuu ku jiraa xildhibaanada wax dooranaysa saaxiibkii uu ka dhawaajiyay shacabka rabitaankooday muujin karaan laakiin ma dhaqan gelin karaan rabitaanka shacabku waxa dhaqan gelin kara waa qofka mandate haysta xildhibaanka waa xildhibaanadaas ayaa waxaan ka rajaynaynaa in si alla cabsi ah mas'uuliyad ay ku jirto ay u doortaan qofka ay u arkayaan dadka ay anaga markaan doorashada aadaynay waa dareemi kartaan ila culma ka hadlaysay in dalka loo heeliyo nacamtan exactly tii la mid tahay xajmiga ayuunba ka gaaban oo hal maamul goboleed waa culayska unba ka gaaban ayagana mas-uuliyaddii tii la mid saaran marka waxaan ayaga u sheegayaa oo ka codsanayaa in rabitaanka dadkooda ay ku amal falaan aanay lacag yar ku amal falin lacag haday qaadanayaan oo ilaahay ku qasbeen laba qalad iyo gelin lacag intay qaataan mabda'oodina lacagtii ay ku gataan lacag hadayba qaadanayaan baahi u geynayso has ka qaatan qofkii lacagta dhiibay sida saaxiibkii u sheegay waa nirka xaraana wey xaraan ma noqonaysa nirka lacagta saadi laakiin mabda'oodina